nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam daalacday oo la tusay qofka beenlowga sida loo cadaabayo. Nabigu wuxuu waa lay dheelmiye waan soconay. Fa atayna ala rajulin mustalqin liqafah, waxaan u nimid buu yidhi nin yaalla dhulka jeega jeega u yaalla oo dhinaca jeegada dhulka u yaalla oo indhihiisa kor u taagaya u nimid. Wa idaa qaa'ibun calayhi bikalluubin min xadiid, iyo mid kale oo la dul taagan bir miishaar ah oo af badan la dul taagan ayaan u nimid. Wa idaa huwa yaati axada shiqay wajhii fayusharshiru ilaa qafaah, shidqahu ilaa qafaah, midkaas kalaa wuxuu cadaabayaa midkan dhulka yaalla. Markaasuu halkaa qowlallada intuu kaga qabta birtaas ayuu jeexayaa ilaa qoorta u geeyo. Mankharahu ilaa qafaah, halkaa sankaabu mar labaad intuu ka saaru jeexayaa ilaa qoorta u geeyo. Wa caynahu ilaa qafaah, ishuu ka dilaacinayaa jeexayaa ilaa qoortu geynayaa. Dhinaca saddex meelood markuu ka dilaaciyo ayuu dhinaca kale u gedinahayaa. Markaasuu saddex kale oo sidii oo kale ka jeexaya. Markuu dhammeeyo middaa dambe ayaa dhinacii hore uu raysanayaa oo isku dhegayaa sidii hore uu noqonayaa. Markaasuu ku soo laabanayaa oo waxa weeyaan dilaacinayaa. Markuu dhammeeyaa dhinacii kale raysanayaa, markaasuu ku soo laabanayaa. Nebigu wuxuu yidhi fayusnacu bihi ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama saasaa loo cadaabayaa, naftu kana dhici mayso, cadaabkaasna laga joojin maayo. Wuxuu nebigu tilmaamay ninkaasi nuuca u ahaa sidaa loo cadaabahayo. Fa innahu rajulu yaqduu min baytihi yakdibu alkadiba tablugu alaafaaq, waa nin gurigiisa ka kalahay saakay oo magaalada aaday oo been sheegay, beentiina ay jihooyinka gaartay oo ay faaftay. Ninkaasaa saas loo cadaabayaa ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hal been buu sheegay, halkii been baa la qaaday oo la qaaday oo la qaaday, jihooyin badan bay kala gaartay. Cadaabka uu qofkaasi mutaysanayaa waa cadaabkaas ilaa qiyaama, sidaasaa loo cadaabayaa beenlowgaas ay beentiisu ay faaftay. Maxaad u malaynaysaa ninka haysta makarafoon iyo idaacad oo halkaa ka tafaguhayo ku dhawaaqahaya been, beentaasina markiiba kumanaan dhagahooda ay ku dhacayso, jihooyin badan oo kala duwan ay gaarayso, maxaad u malaynaysaa axadka noocaasa? Taqullaaha walaa takdib, ilaahay ka cabso oo ha been ha sheegin, ilaahay ka cabso oo beenta iska ilaali. Dabeecadaha nebigu ugu xunxun, dabeecadaha xunxun oo u nimcaa, wuxuu ugu sii nimcaa beenta nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi radiallaahu canha, maa kaana min khuluqin abghadu ilaa rasuulillaah min alkadib, dabeecad uu nebigu ka nimcaa ma aynan jirin beenta. Dabeecadaha dadku ay leeyihiin oo xunxun, nebigu wuxuu ugu nimcaa dabeecadda beenta ayuu ugu nimcaa. Ma talaca calaa axadin min daalika bishay-in fayakhruju min qalbihi xataa yaclam annahu qad axdatha minha tawba, nebigu qof been kuma daalacdo oo kuma ogaado oo markaas qalbigiisa qofkaasi uu ka baxo oo qalbi fiican oo saliima uu ku qaabilo ilaa nebigu uu ogaado inuu ka toobad keeno. Oo mar haddii nebigu qofka been uu ku daalacdo, qofkaasi nebiga agtiisa wax qiimaa kama lahayn, mana aaminahayn, ilaa nebigu sallallaahu calayhi wasallam uu ogaado inuu qofkaasi beenti iyada ahayd uu ilaahay uga laabtay oo uu ka toobad keeno beentu iska daayo. Kadibka iyo beentu walaalayaal waxay baabi'inayaan haddaad ganacsi ku jirtay ganacsiga. ilaahay ka cabso oo ganacsigaaga beenha ka sheegi. Wax aadan haynin waa haya hadhihin, qiimo aynan ku fadhin waa ku fadhiyaan hadhihin. Nebigu wuxuu sheegay sallallahu calayhi wa alihi wasallam saddex qolo ilaahay uusan eegahayn: ilaahay subxaana wa tacaala uunan dahirahayn, ilaahay uunan la hadlahayn. Waxaa ka mid ahaa qofka waxa weeyaan badeecadiisa ku socodsiiya beenta uu ku dhaaranayo ku socodsiiya, oo wuxuu ku dhaaranayaa waxa weeyaan badeecadaani qiimaheedu intaa inuu yahay oo intaas uu yahay, waana been. Qofkaasi wuxuu ka mid yahay dadka aakhiro ilaahay uunan la hadlin oo ilaahay uunan dahirin buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah qof waayeel ah oo weyn oo waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan isagoo da'a zinaysanahaya oo zina ku mashquulahaya. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan shaykhun malikun kadaab,
بغر بين لو اه او عويان الصغر او وحوى بين حوكس عتسيو بين ونشيغين مسنب بين استعمال او شيغي اريخه ترويان بل نبي روحو تلمام صلى الله عليه واله وسلم انو هلاك سمي قفكي وحويان بين كدارتا انو مال مسلم كقاتو كدارتا انو هلاك سمي كان عسيغا هدا بركه اوربت بينك شيخ وحادن هينين وهيادين وحان عيب إليهن حقرين نبي وكير صلى الله عليه وسلم فإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما هذا اللي بدأ قفا وحكى لقذانا يا قريان عيب تميشة كتيرتا أو وحويان بيانك الشيغان بيعوا لبركة دي سوى لباب إنايا أولاد هذا مركة أهلا تشوكتي بينها وشيغي ييسان كاد نحلي إنا بيلو تهي عرور تاضينا كاد نحلي إلهي وعبس صاحب بدأ مركا لا تشوكتيد إلهي أغبق بينها كالشيغ تعليم تمركا كوشيرتيد وحادا داد كبارا هين وانبارا يا هادهين مستوى أو سنقف كان هين هكالشيغ شهادة آدن لهين وآدن قادنين وان هايستا هادهين كل وحي سوغل يا وحا صدن وابنتا وحا أغبا دان بنتا هو سياسة داكو مشغول سن وحبين إيا مالين أفر يلا باتن صعب أن تشوكين كرين إني بين شيغ يان موياني أمن سنة سياسة بين التائم بين الشيء هور مركة سياسة إنه نبني أن تكبين بدن يأويانين كغا حريف صن وكغا سوبيحي أق وأمت فاررتا ونقم فاررا وحقائق دي أولا قدية ويان ماشا سوحا ويان وحايا لبين آد أفر بدن أفر بدن أفر بدن باتعلا إلهي أغا عبس سبحانه وتعالى وإسك إلالي كذب كاس قفك بين لوغا أه إلهي وافضي حيا من الضاهو مر هدو بين شيغ الشلي ومانتا او شيغو درهد او شيغو داتكو واسكو شيغي هيان وابين لو بالليل ساسو شلي يري مانتا نساتن بالليل وابين لو إلهي وحو الله سبحانه وتعالى إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وحابين أبورتاون كوا إلهي آياته سان رميسني كوا سابين أبورك اللو يقعنا أيغانا وحيهين بين عليال كذب كوا طبيعة نقن حن واجبنا أي كنت هاي قف كستو مسلم آه إنه نقن كاس نفتي سكلت دقالمو أو كزوليو أو إسكا إلاليو كذب كوا حكو قينا يا فاجر نمدا أيو كوا هنونينا يا ولذلك با نبي نوحو يري صلى الله عليه وسلم إياكم والكذب بانتا أيان إنك قدق يا إسكا إلاليو فإن الكذب يهدي إلى الفجور كذب كوحو كجينا يا فاجر نمو ووحو كبرا يا نقن حن وآذن هري وأقون أيو كسي جارسين يا مركا بين برتد برنا وحا برنا يسا وحن أو كلا أيو كسي جينا يا وإن الفجور يهدي إلى النار فاجر نمدون النار تيكو جينا يسا وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب قفكو كزولي ما هي إنو بين شيغة هيو بنتنا وفرصته إذا قاد قادة هيو كد ذاله هيو حتى يكتب عند الله كذابا إلى إلهي أكتيس الوقورة بين بضانا إن الودي وانجليش أي نعطي وقف كان بين تمركو عادة كدكتو كلابا وايو كلابا وايو مركة ضم بقل انكو وحو قدعها هيا كذابا إلهي أكتيس سيداسنا وحو كم متيسانا يا عذابي النار بنتا وعلى مدها منافق الغيقان نبي الله محمد حليه صلى الله عليه وسلم أربع من كنا فيه كان منافقا خالصا أفر أرهم وقفك اللقهل ومنافق برحلة ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق هل أرهم قفك اللقهل أفرتا كم إذنا وحاكسوا قيب منافق لماذا كم إذا أيو حنبار سيئة أفرتيب النبي قواش يقول صلى الله عليه وآله وسلم إذا تمن خان هدي وحلق أمانا يستوى خيانا وإذا حدث كذب هدو شاكينا يا نبين بكو شاكينا وإذا عاهد غدر هدو بلن قلوا كبحيا وإذا خاصم فجر هدو دودة هيانا فاجر نما أيو كد دودة هيا أو حقي يا صوابك وكبين شيغي وكوي عناي لغن كاسولي هذه مركة آد بين براتيت أو بين تكالي أي كوغو سوغان تهي قيب منافق إنما دا كم إذا أي كوغو سوغان
ilaa aad ka tagtid. Hadday khiyaana kugu daranto waa tilmaan labaad oo munaafiqnimada ah. Hadday kugu darato inaad ballanta aad ka baxdid waa mid saddexaad. Haddii marka aad doodaysid aad been ku doodid oo faajirnimo aad samaysid oo xaqa aad inkirti lagugu leeyo ka weecatid, ayaduna waxa weeyaan afar arrimood oo keenahaya qofkaasi inuu noqdo munaafiq khaalis ah. Munaafiqnimadaasina waa nifaaqul camali kii loo yaqaanay weeyaan, oo qofku isagoo muslim ah ayuu munaafiq khaalisa u yahay dhinaca nifaaqa camaliga marka la eego. Nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, aayatu lmunaafiqi thalaath, calaamadaha munaafiqu waa saddex. Idaa xadaha kadab, hadduu sheekeeyo been buu sheegaya. Wa idaa tumina khaan, haddii lagu ammaanaystana waa khiyaanaya. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana ballanku ka baxaya. Saddexdaas calaamadood kuwii hore ayuu waafaqsan yihiin. Waxay ka mid yihiin calaamadaha qofka munaafiqa ah lagu yaqaano iska ilaali. Beenta asaas waxay u tahay waxa weeyaan qofka in thiqadiisa iyo kalsoonida lagu qaba ay lunto ayay asaas u tahay, oo qofkii wuxuu noqonayaa qof Ilaahay xaggiisana laga naco, dadka xaggoodana laga naco ayuu noqonayaa, cidina aynan aaminin. Sida markuu ammaanada ku xumaataba xagga Allana uu uga eedaysan yahay, markuu ammaanada ku fadeexoobo oo ku fashilmo xagga dadkana uu ka yahay qof aan aamin ahayn. Walidaalika qofka beenlowga ah, Ilaahay adduunyada waa ku fadeexeeyaa aakhire intaan la gaarin ka hor. Qofka beenlowga ah adduunyada ayaa Ilaahay ku fadeexeeyaa intaanba aakhire la gaarin. Wejigiisa ayaana laga dareemayaa qofka inuu beenlow yahay. Calaamado tusinahaya markii aad loo fiirsho ayaa wejigiisa laga dareemaa. Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabiga la yidhaahdaa, wuxuu yidhi nebigu markuu Madiine soo galay, dadkii ku yaacay oo dadku ay ku yaaceen oo soo dhoweynayeen ayaan ka mid ahaa, xilligaasna weli ma unan muslimiin. Marka wuxuu yidhi, markaan arko iigu horreysay oo wejigiisa aan fiiriyey, waxaan ogaaday wejigaani inuu yahay weji aan been aqoon, inuu yahay baan gartay. Waxaan ka fahmay buu yidhi wejigiisa markaan eegay inuusan wax beena shaqo kulahayn. Beentu ma bannaana hadday tahay kaftan iyo hadday tahay dhab, midna ma bannaana. Walidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waylun liladii yuxadithu bilxadiid liyudxika bihi lqowma fayakdib, waylun lahu waylun lah. Waxaa halaag u sugnaaday ama waadi naareed u sugnaaday midka sheekada ku soo daraya been, inuu dadka kaga qosolsiiyo oo dadku ay qoslaan darteed u been sheegahaya. Laba jeer baa nebigu masna ku celiyo, waylun lahu waylun lahu, halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday qof sheekaynaya oo sheekadii been ku soo daraya in dadku ay u sacbiyaan oo waxa weeyaan ay u qoslaan, intaas dantiisu ay tahay. Beenta waxaa ka mid a wax alla waxaa maqashid adoon hubsaninna iska sheegtid. Nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, kafaa bilmaru ithman an yuxadita bikulli maa samic, qofka dembi waxaa ugu filan waxa uu maqlo oo kasta inuu iska sheego, wax kasta uu maqlo inuu faafiyo oo sheego. Waa siday u badan yihiin maanta, waxa weeyaan warbaahintu ay u badan tahay weeye. Maantoo dhan wax ay sheegaan u bay raadinayaan, ama run ha ahaadeen ama been ha ahaadeen. Qofkii oo nool oo joogay been ka gudbinahayaan oo ku been abuuranahayaan, kii dhintay bay been ka soo guurinahayaan, waxba isdul saarahayaan, hadallay isku rakibahayaan. Intaas waxa weeyaan shacbiyad aad ku heshaan, bulshada aad ku mashquulisaan, bulshadu dhagahooda ha idiin fureen oo ha idin dhagaysteen ayaa loo been sheegayaa oo warka loogu qurxinahayaa, jihooyin kala duwanna arrintaas beenta ay gaaraysa.